xulwadeennada safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, jaaliyadda midowga ardada Soomaaliyeed, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Medical Science and Technology, iyo boqolaal ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee Suudaan wax ka barata ayaa waxay maanta ka soo qayb galeen aaska Xasan Cumar Qaasim oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Shaarix Sitiin ee magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Xasan oo dhiganaya jaamacadda Medical Science and Technology ayaa wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayay doorashada xilka midowga ardada Soomaaliyeed ee Suudaan si uu wax ugu qabto ardada Soomaaliyeed ee dalkani wax ka barata. Dadka maanta ka soo qayb galay aaska ayaa waxaa ka mid ahaa aabaha ardayga geeriyooday oo dhowaan soo gaaray Khartuum kadib markii uu ka soo kacitimay dalka Ingiriiska uu degan yahay. Qaar ka mid ah dadkii aaska ka soo qayb galay ayaa waxay tacsi u direen dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu na amray in qabuuraha la ziyaarto. Waxaa kaloo uu noo sheegay in xaqa qofka muslimka uu leeyahay, qofka kale uu muslimka uu leeyahay in janaasadiisa uu raaco. Maanta aad iyo aad waxaan xusuustayna aakhir waxaa uu sii gudbinay walaalkeen Xasan Qaasim. Ilaahay waxaan ku baryaynaa marxuumka dhintay, allahu naxariisto. Haatan waxa uu ahaa shaqsi aan qaaliya dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan wada jooga ee maxaa ku raaday xanuunka ay dareemeen geeridiisa. Fa rasuul sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi man salaka tariiqan yaltamisu bihi cilma sahla allahu tariiqan ila aljanna. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala ilaah subxaana wa tacaala ka dhigi doono shahiid maadaama uu ahaa qof u talib alcilmiya. Waalidiintii uu ka geeriyooday waxaan u dareynaa tacsi. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan sidoo kale ugu tacsanaynaa Soomaaliya oo dhan inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anu ku hadlaya magaca ardayda Soomaaliyeed iyo jamciyadda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Suudaan iyo weliba shaqaalaha iyo wadeennada Kalsan TV ee magaalada Khartuum. Waxaan halkan tacsi ugu dareynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan. Si gaar waxaan tacsi ugu dareynaa aabe Cumar Qaasim, aabaha dhalay walaalkeen shahiid Xasan Cumar Qaasim. Walaalkeen Xasan Cumar Qaasim waa nin aad iyo aad u wanaagsan, dan kasta ku wanaagsan oo ahaa mujtamaca Soomaaliyeed iyo intaba dadaad naxariirin jiray. Wuxuu ka tegay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, wuxuu ka tegay ardayda Soomaaliyeed khusuusan joogta Suudaan, wuxuu ka tegay ehladii dhammaan. Waxaan kaga tacsiinayaa walaalkeen Xasan Cumar Qaasim, geerida naxlinta leed ee ku timid walaalkeen, dhammaan ardayda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ehladii uu ka tegay aan ka mid ahay anigu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan u tacsiyeynaa tacsiyas ku timid in aad igu weynaa oo saaxiibaan ahayn dhammaan ardayda Suudaan, gaar ahaan waxaan u dalaya tacsi in ilaahi wax ka baryay inuu kitaabkiis ka sii yimid dhammaan ehladii ka geeriyooday qaasim. Maanta waxaa la isa wariyay in Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen ilaahi naxariisto Xasan Cumar Qaasim wuxuu ahaa shaqsi annaga naga mid ah oo u ah ashkhaasta ugu khayrka badan ama ugu sharafta badan Soomaalida ku nool waddankan, gaar ahaan ardayda wax ka barta dalkan Suudaan. Halkani oo ah qabuuraha sheeg ayaa waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Suudaan si ay uga qayb qaataan janaasada iyo duugista walaalkeen Xasan Cumar Qaasim oo ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Khartuum. Maxamed Abdicaliis Afsamed, Kalsan TV.